بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اسم قلاركتو ورانكسن داود يلا صاحب يلو حد كسو دواتان وركا دورن ما تلفزيون كسومالي كابلو يدين كجي إمانة يحرون تا تي في جو كل ياهي مقلدة مغديشو أرتمين تو حد لد يارانو وعبد الله يفرح نوري ريسو وركين أنا وحاقو دور كرون قدومي قبل كان نقال أو كجيريو ذا قرح اسم دامينا أو هبين ما دي حالة لقول أكتي مقلدة جروي gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi oo dhaawac culus ka soo gaaray qarax ismiidaamin oo lagu eegtay magaalada Garwe ayaa u dhintay dhaawacii ka soo gaaray qaraxaasi mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa xaqiijiyay geerida gudoomiyihii hore ee gobolka Nugaal iyadoona sidoo kale ay xaqiijiyeen dhaqaatiirta ku sugan isbitaalka magaalada Garwe qaraxan ka dhacay magaalada Garowe ayaa waxa mas'uuliyadiisa sheegtay ururka Al-Shabaab iyadoona mas'uuliyiin ka tirsan Puntland oo qaraxa ka hadlay ay sheegeen in baaritaano lagu sameeyay cidii ka dambeysay weerarkan qaraxa ismiidaaminta ah ee lagu dilay gudoomiyihii gobolka Nugaal. Taliyaha hore ee qaybta booliska gobolka Nugaal Jarnaal Faarax Cabdiraxmaan Warsame iyo sidoo kale qof shacab ah oo isna ku dhaawacmay qaraxan ayaa weli lagu dabiibayaa magaalada Garwe isbitaalada ku yaala. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka tacsiyay geerida gudoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi, kaas oo uu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax ismiidaamin ah oo xalay ka dhacay magaalada Garwe. Madaxweyne Farmaajo ayaa qadka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dandi, asigoo uu tacsiyay geeridii marxuunka. Sidoo kale wuxuu caafimaad u rajeeyay dadkii kale ee ku dhaawacmay qaraxaasi. Qaraxii ismiidaaminta ee xalay ka dhacay Garwe ayaa waxaa fuliyay qof isku soo xiriir waxyaabaha qaraxa, kaasoo isku qarxiyay gudoomiyaha gobolka Nugaal oo gaari saarnaa kuna sugnaa afafka hore ee saldhigga dhexe ee Garwe. Sidoo kale, qaraxan ayaa waxaa ku dhaawacmay taliyihii hore ee qaybta booliska Faarax, kaasoo isna dhaawaciisa lagu dabiibayay isbitaal ku yaala magaalada Garwe. Weerarkan ismiidaaminta ayaa waxaa sheegtay xarakada Al-Shabaab waana weerarkii labaad ee noociisa oo isqarxin ah oo ka dhaca magaalada Garwe, iyadoo 5 sano ka hor sidaan oo kale weerar isqarxin ah uu ka dhacay Garwe, kaasoo lagu eegtay gaari ay saarnaayeen shaqaale ka tirsan qaramada midoobay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar ku soo rogay in bulshada aysan isku imaan goobaha bulshada ay ku kulanto, sida maqaayadaha iyo sidoo kale goobaha loo dalxiistago cabsi laga qabo awgeed cudurka coronavirus. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa shir gudoominaya shirka todobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir, kaasoo lagu qabtay xarunta degmada Shingani. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay cudurka corona iyo go'aamada maamulka ka soo saareen si looga hortago cudurkan inuu bulshada ku dhex faafo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ku amray laamaha amniga iyo maamulka degmooyinka in la joojiyo iskumaatinka bulsho si looga fogaado faafitaanka cudurka dunida qalqalka badan ku beeray, kaasoo xusay in si fudud la iskaga qaadi karo taabashada iyo neefta in dadku ay isku soo dhowaadaan. Gudoomiyaha ayaa si gaar ah carabka ugu dhuftay in la joojiyo iskumaatinka maqaayadaha hoteelada ku yaala xeebta Lido. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo kulanka kadib la hadlay baaxadda wardoonka ayaa sheegay inay wadaan wacyigelin ku aadan ka hortaga cudurka coronavirus, asigoo xusay in horey loo fasaxay iskuulada jaamacadaha, haatana la soo saaray amar lagu xadidayo iskumaatinka bulshada sida hoteelada maqaayadaha ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Lido. Shirka todobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir oo ay maanta ay isugu yimaadeen dhammaan ee gudoomiyaasha ee degmooyinka maamulka gobolka Banaadir ee islamarkaana ay ka soo qayb galeen ee wasaaradda diinta iyo ooqaafka uu goobjoogka ahaa wasiirka xigeenka ee diinta iyo ooqaafka, sidoo kalena uu goobjoogka ahaa ee gudoomiyaha guddiga ee wacyigelinta iyo abaabulka qaranka oo ka dhacay degmada Shangaani oo aan caawa joogno, ee runtii qodobo dhowr ayaa shirka loogu hadlay oo ay ka mid ahaayeen amaba uu ugu weynaa ee ka hortaga caabuqa coronavirus
oo runtii dhibaato xoogan ku haya dunida isla markaana dalka Soomaaliya laga helay calaamadihii ay muujinayaan caabuqasi tiro ilaa 3 qof oo daana laga helay sidii xaqiijiyeen ee wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka ee Soomaaliya runtii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho oo shirka shir gudoominay wuxuu maalmo ka horba magacaabay gudi heer gobol ah oo ka shaqeeya barnaamijkan ama arimahan ee caabuqa coronavirus sidii dadka loogu wacyigelin lahaa isla markaana abaabul loo sameyn lahaa gudigaas runtii waxyaabo badan ayuu qabtay gudigaasna ay hormuud ka tahay gudoomiyaha ku xigeenka arimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir sidoo kale wasaaradda oo khaafta runtii shirkan waxay ugu soo qayb gashay wuxuu ahaa doorkeeda ku aadan arimaha diinta iyo wacyigelinta sidii ay isla falgali lahaayeen maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda sidoo kale gudiga wacyigelinta ayaa iyaguna doorkooda ay ka qaadanaya barnaamijkan uu hormuudka ka yahay maamulka gobolka Banaadir isla markaana uu hoggaaminayo duqa magaalada Mudane Cumar Finish runtii gudoomiyaha sidoo kale waxa uu soo saaray amarro ku aadan in goobaha la isugu yimaado bulshada isugu yimaadaan oo ay ka mid yihiin maqaayadaha iyo hoteelada in la joojiyo si gaar ah wuxuu xusay gudoomiyaha liido maqaayadaha ku yaala iyo goobaha kale ee dadku isugu yimaadaan in marka wixii hadda ka dambeeya la joojiyo isugu imaatinkaasi si loogu fogaado cudurkan coronavirus oo runtii ah mid u sahlan in la isaga qaado isku imaashiyaha ee bulshada ay isugu imaanayaan mar dhowna ka soo saari doono wareegto lagu amrayo goobahaasi ganacsiga ah ee u badan yihiin hoteelada iyo maqaayadaha in la joojiyo wixii hadda ka dambeeya isu imaatinkaasi sidoo kale bulshada waxaan ugu digeynaa iyaguna inay feejignaan muujiyaan waana ognahay in wadamada dariska aanu nahay ugu horeeyaan Kenya iyo Ethiopia iyo Djibouti ba oo cudurkaani si aad ugu dilaacay ilaahay ha naga yasiro maadaama dalkeena ilaahay hadda laga sheegay ilaahay 3 in aanu markaa yareyno isu imaatinkeena in la yareeyo wax walba oo sababi kara in cudurka aan la kala qaado wacyigelinta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka waaxda caafimaadka dawladda hoosana loo hoggaansamo waxaa sidoo kale lagu amaanay doorka waaxda caafimaadka dawladda hoose xamar ay barnaamijkani ka qaadanayso sidoo kale shirka waxyaabaha loogu hadlay waxaa ka mid ahaa u diyaar garowga roobabka maadaama la galayo roobkii go'a sidii loogu diyaar garowga lahaa maadaama magaaladan ay ku nool yihiin dad danyar ah goobo ay ku nool yihiin dad ka xooti barakacyaal ahna ay jiraan kuwaasi oo xiliyada ay roobabka da'aan dhibaatooyin xoogan la kulma sidii maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaasha degmooyinkaba ay diyaar garow xoogan u gali lahaayeen ayaa shirka loogu hadlay arrimihii amniga iyo bilcsoocelinta magaalada ayaa sidoo kale loogu hadlay shirkan todobaadkan ka dhacay degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho rag hubaysan oo lagu dilay magaalada Muqdisho ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo rag hubaysan ayaa la sheegay inay burcad ahayeen ayaa waxay israsaaseen ku dhaxmartay gudaha suuqa Bakaraha gaar ahaan halka loo yaqaan suuqa Khalifa gabjoogyaal ayaa waxay sheegay in ragga burcadda ahaa oo hubaysnaa bistoolado ay dhac u geysanayeen dad shacab ah hase yeeshee ciidamada dowladda ay ku soo baxeen sidaasina ay israsaaseen ku dhaxmartay wararka laga helay ayaa waxay sheegayaan israsaaseenta ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidamada ammaanka laba ka mid ah raggii la sheegay inay ahaayeen burcad iyo sidoo kale qof ka mid ah dadka xoogsatada ee suuqa waxaana inta ay socotay rasaasta istaagtay isku socodka waxaana intii ay socotay israsaaseentii istaagay gabi ahaanba isku socodka dadka iyo ganacsiga wararka ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan in xaaladda suuqa Khalifa uu ku yaala suuqa Bakaraha oo halka ay israsaaseentu ay ka dhacday ay tahay xaaladdu mid degan waxaana la sheegayaa in halkaasi ay yaalaan meydka nin la sheegay inuu ka tirsanaa dadka halkaasi dadka ku dhacayay inta ayan guud ahaanba daawadayaal saaxiibyaal ku soo gabagabeynaya wararka telefishinka Soomaali Kabal ee duurnimo ee xilligan sida tooska idinkaga imaanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waxaana warka idinla socodsiinaya anigu Cabdullaahi Faarax Noor Yiriiso tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba warkan warka xiga waxaan idinkaga tageynaa sida ay nabadgelyo.